daawadayaal waxaad si toos ah nooga daawanaysaan telefishinka bulsho shaashadiisa. Khadka telefoonka ee dalka isu taga Imaaraadka Carabta gelinkii dambe ee galabta waxaa kula soo xiriiray telefishinka bulsho Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka tirsan bahda dhaqanka ee Somalilan. Boqor Cismaan, ku soo dhowow, ujeedka telefishinka kula soo xiridhayna waa maxay? Waxa weeyaan, run ahaantii waxaan jeclahay inaan apology ama raaligelin ka bixiyo Cismaan Abubakar Dube oo ku magacaaban wasiirka warfaafinta, laakiin si aan anigu odaygiisii iyo madax dhaqameedkiisii ahay, oo run ahaantii wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu magacaabay, ayaan jeclahay marka hore inaan raaligelin ka bixiyo, waayo maanta waxa weeyaan dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigeedii uu dhammaaday si la socono, meeshiina waxay u muuqataa meel la isku haysto. Waxa weeyaan ilaa iyo hadda xaaladda Soomaaliya anagoo la socona, waxaan aad iyo aad uga xumahay. Waxa weeyaan ninkani maadaama aanu dowlad liigala aanu hadda ka tirsanayn, mar walba isagoo af dowladeed ku hadlaya inuu ku gato dowladaha jaarka sida Jabuuti, Kenya, dowladda tan Imaaraadka, oo intaba maslaxado ay beesha uu kasoo jeedo iyo qaranka uu kasoo jeedo ee Soomaaliland ay ku leeyihiin masaalix. Marka hore waxaan jecelnahay inaan raaligelin ka bixino. Run ahaantii anigu waxaan ahaa raggii kula taliyay markiisa hore inuu shacabigiisa iyo dadkiisa, maadaama nin aqoon leeyahay, uu yimaansado Soomaaliland xilka sugo, waana kula talin maanta inuu koonfur u hayaamo. Hadduu tegayna uu yidhi han siyaasadeed baan leeyahay ama xisbi furtayna, markii dambe waxaan kula taliyay dowlad saddex bilood u harsan tahay godobteeda wasiir warfaafineed inaanu qaadan. Hadduu se qaatay waxaan aad uga xumahay. Maalin walba maanta Muqdisho shacbiyad baa noo joogta fara badan, nabadgelye ku joogta, maalin walba inuu godob u soo jiido jaaliyadaha jooga Kenya iyo dadka naga jooga dowladaha jaarka ah iyo dowladaha horumarka Soomaalilan ka shaqeeya way ka mid tahay dowladda Imaaraadka Carabtu, oo gorbara laamiyada, cusbitaalada, maalin walba gacan furan oo walaaltinimo u fidinaysa in uu isagoo magaranaysa aan magac dowladeed hadda xambaarsanayne ma xambaarsan magac reer waaflagaadeeyaha baan uga xumahay. Raaligelin baan uga soo jeedinayaa hadday tahay dadka kan iqliimiyada ama Puntland ha ahaato waxyiid wanaagsan naga dhexay Jubbaland mucaaradka, cid kasta dowladaha jaarka, cid kasta uu ku qaldamay, waxaan leeyahay isagana waxaan uga digayaa, waan leeyahay inaadan haddii aan laba leeyahay naftaada iyo ehelkaaga aadan midna u soo jeedin godob, ayaan uga digayaaboqor Cismaan, waad mahadsan tahaye. Adigu waxaa tahay madax dhaqameedka Somaliland, arrimaha Soomaaliya maxaa kaa khuseeya? Waxa weeyaan anaga de waxba nagama khuseeyaan, laakiin inanka ayaa wax naga khuseeyaan, oo inanka yagii ah godobtu galo iyo gebku galaba annaga ayay na khuseeyaan. Aad iyo aad baan raaligelin uga bixinayaa khalaadka joogtada ah. Waxa weeyaan isagoo ku hadlaya magacaygii huwan inuu geb fara badan, isagoo maanta dowladu u godobooba aanay jirin uu mar walba godob la taagnaado, oo aan kantarool lahayn, oo aan kafiirsi lahayn, oo aan hadal shaandaysan lahayn, aad iyo aad baan uga xumahay. Boqor Cismaan, haddii aanay ku khuseen, anagu Cismaan Dube waxaan ognahay inuu yahay wasiirka warfaafinta Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisana ilaa hadda xilka haysa dowlad kale kalamay wareegin, arrimaha Soomaaliland iyo Soomaaliya maxaa isku khaldaya ee aad adigu iskugu dhex daraysaa madax dhaqameedka Soomaaliland baa tahay, ninkaasina waa wasiir Dube, waa mas-uul xilka haya dowladda federaalka Soomaaliya, bal dadka fahansii ujeedkaad uga hadlayso. Sida dadkuba aaminsan yahay ama caalamka aaminsan yahay, dowladda waqtigeedu wuu dhammaaday. Waqtigii godobka la geli lahaa maaha. Anigu waxaan qoraa naftiisa ayay u fiican tahay. Waxaa laga yaabaa kuwa mucaaradka uu sida xun ula dagaalamaya aan furaala ahayn,
أما دولها مدام سيان ونطق الله ميو وحلقة يا بابريتو هو معارك وحوية وحوية وخادم ويا وحل خادم ويا مدام وقت قدونا طماطي مانتا وحوية وصوماليا وفوربوين باي باي كفريان ماشا مقعد بيناد أما الصومالي لان أما وغوية يو كفريان مركا عثمان دوب بيش هذا ميو كمتلا مقدشة بغر بور مدو أديقا يا بيش هذا ميو كمتلا waxaan kuleeyahay wuxuu weeye waa magac beerada meesha ku tagay caasiba ha ahaado oo caasi anaga ahaado marka hadii wuxuu geysto iyo waxa loo geysto labadaba anaga ka jawaabayna mana jecelin in wax loo geysto in dhibaato gaadho iyo inuu beer ahaan anaga dib loo soo jeedo mid ma doonayno waxa weeyaan waxa weeyaan waa nin reerka ka tirsan waa nin beesha ka tirsan aad iyo aad baan uga xumahay durabka joogtada ee uu ku jiraabeen iyo maalin hadda cismaan dube wuxuu xilka hayaa dowladda farmaajo beeshiisana kuma matalo sida aad adiguba sheegtay soomaaliya oo somaliland gooniba goosato cidda halka tagtaa kuma matasho maxay noqonaysaa ujeedka Cismaan Dubeydu ku matalayo adiga iyo beeshaada hadii aanu Soomaaliland ba aanu Xuseen arintu Muqdisho jooga oo uu nin siyaasi yahay oo aanu dhaqan ahayn gabdhaha golaha ka jooga ee magaca reerka jooga ku shaqaystay inay difaacaan mooyaane wax dhiba uma jirin jirin Soomaaliland waa ka xunahay inuu isagu noqdo marka qof Soomaaliland dib u keena shacabigeeda dib u keena magacii reerka wanaag dib u keena oo ku dagaalama oo si aan nidaam iyo protocol toona lahayn ugu dagaalama diblomaasiyada hayna waxa weeyaan cid alla waxa weeyaan hadda dowladda Soomaaliya iyada lafteeda wadadaanu walaalanahay wadadaanu jaadnahay wadad dhibaatada qombor oodan oo gudoobaysan ay gashay oo xiriirkii dowladihii jaarka ahaa oo dhan waxa weeyaan dowladda maalin wada hadlaba xiriirka loo jarayo ciliidii la gelinayo waqtigeedina uu dhammaadayba waqti ay khiyaanad ay ku matasho oo ay cid ku matasha aanay joogin ayaan u aragnaano dhibtiyo godobta uu Soomaaliland soo jiiday haddaan matalin maxay noqonaysaa boqor Soomaaliland wuxuu soo jeedayaa reer buu ka dhisay cid buu ka dhisay waa reero amnigiisa iyo nabadgelyadiisa ayuu dib soo jeedayaa iyo ummadaha uu la nool yahay isku dhacayaan xilka uu hadda hayo miyuu ku matalaa reerka xilka uu hayo hadda Soomaaliland boqor halkan dul istaagno si dadku noo fahmaan xilka iyo mas-uuliyadda uu hayo Soomaaliland iyo reerka miyuu ku matalaa hadduu ku matalo dhib uu soo jeedi karaa haddaanu ku matalayna dhibku uu soo jeedayaa muxuu noqonayaa waa ku cadeeyay waa ku sheegay haddii dib loo geysto waxa weeye ayaa dhiigiisa iyo dhaqankiisa leh soomaaliyana waxa weeye markeeda horeba waa reero hadduu wax geystana annaga ayaa inaanu ka xaal bixinno oo ka raali gelin karo ciduu ku gesado aanu xaq u leenahay wallaahi waxa weeye marnaba nagama tegaysa meeshiis waxaana meesha waxay ku fadhiyaan ba waa beelo weeyaan marka beeshiisa hadduu ku fadhiyo meesha beeshu ku matalamiya kuwa beesha ee xamar maanta istaadi maayo siyaasada anugu ka hadli maayo dhaqan ahaan baan ka hadlaya kuwa xamar jooga ee reerka ka mida dhibka ay geystaan annagaa bixina dhibaatada loo geystana annagaa doonano kala xaala beelaha kala xaala marka anagu waxaan u aragnaa inuu wado khaldan oo godo badan oo haddii aan nabadeyn naftiisa iyo nafta ummadda uu ka soo jeedaya ku afirsadaba dhibaato wale ayaan u aragnaa marka ma waxaad leedahay ood adigu kula talinaysaa dowladda farmaajo ee waqtigeedu dhamaaday xilaha ka qabanne xukuumadda cusub sugma saas oo kaagu dhigan yahay anagu waxaan diilaynaa hadda wakan u dhameeyo waxa weeye haddii wasaarad khaaraji hadlo iyo haddii wasaarad gaashaandi hadlo inuu godobta isagu noqdo ninka maalin walba u qeybsanaya waxba ka dhowrsanayn oo isagu uu soo tarmaado difaacan awalka oo haddii aan lama leeyahay waxa weeyaan wasaarad warfaafi isagu godob maalin walba ugu horreeyo oo haddii aan lama leeyahay dad iyo dowlado ixtiraam ummadeeda iyo shacbigooda ay ka dhaxayso uu ku galgasho aad baan uga xunnahay boqor ma waxaad leedahay markaad godob ha u gelin xukuumadda waqtigeedu dhamaatay ee xukuumadda kala sugma saas hadal kaagu dhigan yahay xukuumadda ma jirtay nabadgelyadaada ilaali cafi soo doono dalkaaga kaalay baanu leenahayno sidee kaalay meesha inaad ku dhibaato baan ku hadhay
dibka karaamadaadii oo ku dhibatay iska kaalay baan u leenahay dibaad sheegtay dibka Soomaaliland uga imanaya hadaan mar kale kugu celiyo mas'uul Soomaaliya u shaqo tagay oo aan Soomaaliland matalin maxay noqonaysaa adeerina ku reer buu ka dhasho aynad buu ka dhasho dad buu ka dhasho ummadiisi wax way dhibta gaadhaa dibkiisa may leedahay aailada uu ka dhashay iyo xilka uu hayo maxaa iska khuseeya waxaa iska khuseeyay wax ma ku sheegay boqol jeer baan kugu celiyay hadaan saamaysan ku galaa boqor ugu dambeyntii dadka qaar markii hadalkaaga dhageystaan waxa sunaya boqor cismaan ama maxamuud buur madaxu difaacaya dowladaha jabuuti iyo imaaraadka oo xiriir fiican lay taa maxaad ka odhansaa anigu lamanihiya waxa weya somaliland baa lale waxaa lale shacbigaa lamida masaalix baa lagu qaba caafimaad baa loo tagaa xiriir wanaagsan baa laga dhexeeya cid ku deefta inayana cid ku deefaan ma doonayno inuu cid inuu maalin walbana dad annaga dad kale inay ku deeftaan oo magacii heerka huwan oo magacii ummadda huwan wax weeyaan waa dhibaato weeyaan anu kama hadlayo siyaasad ka hadlimayo siyaasadee meesha ma taallo oo meesha qoriga la isku eriyanaya nin walibana waa reer adarkaysay madaxtooyada horteeda iyo s o l la isku haysto inuu maanta maalin walba todobu taagnaado aad iyo aad baan uga dadka reer Soomaaliland waxay isweydiinayaan mas-uuliyiin hore siyaasiyiin waxay ka hadlayaan siyaasadda Soomaaliya ka taagan waa maxay waxa Soomaaliland madax dhaqameedkeeda ama siyaasiyiinteeda adu weliba madax dhaqameedka ka tirsantahe ka khuseeya siyaasadda Soomaaliya oo ay uga hadlayaan dadu siyaasadda Soomaaliya waa laga hadlayaa siyaasiyiin waan ka hadlaynaa dad aanu walaalnahay weeye haddii laga gartaran yahayna waanu helayna haddii gartaran yihiinna waxaan oyna ka daayan leenahay waa dad aanu walaalnahay weeyaan u ehelnahay iyo Soomaaliya aad dad mahadsan tahay boqor cismaan oo maxamuud buur madow